madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay shir ku yeeshaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, sida warkan goor dhaweyd uu Kenya kaga soo diray wariyaheena Maslax Abukar Haaji. Maahan wax ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed, shirarka dhanaa dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kuwa oo ay horboodayaan madaxda dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxda dawlad goboleedyada qaar ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, halka kuwa kalena la rajaynayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan. Ilaa iminka waxaa ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, madaxweynaha Jubbaland, halka magaalada Mombasana uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka Carabta ka imaanaya uu soo gaaro magaalada Nairobi, waxaana gabi ahaanba madaxdan ay ka qaybgali doonaan shirar ay la qaadanayaan beesha caalamka, kuwa oo inta badan looga hadlayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isfaham waaga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marka laga soo tago shirarka beesha caalamka ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaa la filayaa in sidoo kale ay iyaguna yeeshaan kulan gaar ah arbacada ina soo aadanka, oo sidoo kale ay ka soo qaybgali doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo madaxweyne Xaaf. Inkastoo aan la shaacin waxyaabaha aas-aasiga ah ee looga hadli doono kulankaasi, haddana waxaa muuqata in ay inta badan lafaguri doonaan sidii ay ula macaamili lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hor yimid qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan, iyadoo la ogsoon yahay in xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya waxaa xilligan ku soo beegi kara in hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada ay shirar kula qaataan beesha caalamka magaalada Nairobi. Dhowaan Kenya, garoonka Jomo Kenyatta waxa ay ka celisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay in dalku gal saxa aysan wadan. Sidoo kale waxaa Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhinaysay cadaadiska ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo lagu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya in si waafi ah aysan uga hadlin xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu dhagataagayaan shirarka ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya kula qaadanayaan Nairobi, madax ka tirsan beesha caalamka iyo waxyaabaha ka soo bixi kara, iyadoona aan la ogaan karin shirarkan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abukar Haaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madax howlgalka AMISOM, Francisco Madeira, ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona kala hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go'aan waqti kordhin looga sameynayay howlgalka AMISOM, waxayna golaha ammaanka ay saxeen in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha ku meel gaarka ee Soomaaliya oo si tartiib tartiiba loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Danjira Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxay si aada diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM. Deegaanadaasi waxay kala yihiin Sabiib iyo Bariiro ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho u jira wax ka yar 40 kilomitir. Ugu dambeyntii wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Francisco Madeira ayaa wuxuu kulan la qaadanayay madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoona uu kulan la soo qaatay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka dhexmaray guddoomiyaha golaha shacabka iyo Francisco Madeira ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay sidii xoogga loo saari lahaa doorashooyinka soo socda ee dhici doona 2020-ka iyo sidii amniga dalka loo sugi lahaa. Mahadsaned Farxaan Maxamed Xuseen. Maxaabiis ayaa maanta laga wareejiyey xabsiga dhexe ee Xamar.
xabsigii weynaa ee laga dhisay xerada asluubta ee duleedka magaalada muqdisho ayaa maanta sar rasmi ah loogu wareejiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee xamar tan iyo markii la dhisay maxaabiista maanta la wareejiyey ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaaraysa 18 maxbuus kuwa oo in muddo ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee xamar xabsigan ayaa lagu tilmaamay in si casri ah loo dhisay waxaana dhismihiisa qarashka ku baxay dhiibay hay-adaha midowda yurub kuwa ka mid a maantana wareejinta maxaabiista ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha qaranka taliyaasha ciidamada qalabka sida qaybo ka mid a guddoomiyaha gobolka banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxaana la sheegay in si tartiib tartiiba loogu wareejin doono halkaasi maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee xamar wararka gobolka hiiraan haddii aan eegno banaanbax ayaa ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar yuusuf dabageed sida warkan uu inooga soo diray waa sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena yoonis duraan cale banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka hiirshabelle maxamed cabdi waare islamarkaana lagu taageeriyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin ka dhiidhiya dhibaatada hiirshabelle ku hayso gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya dibadbaxyaasha ayaa waxay wadooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn kuwaasi oo diidana in gaadiidka ay maraan wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa tegay goob u dhow saldhigga magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan iyagoo ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye dabageed dadka dibadbaxa dhigayay oo muddo hakad geliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyey ciidamada ammaanka gobolka hiiraan mid ka mid ah dibadbaxyaashii maanta oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida u dhacay banaanbixii maanta iyo waxa ku sababay banaanbaxan wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeedno xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha hiirshabelle maxamed cabdiwaare marnaba ma yeelayno in isbeddel lagu sameeyo hogaanka gobolka hiiraan waxaan ka soo horjeednaa xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha hiirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan taageersannahay guddoomiyaha gobolka hiiraan yuusuf dabageed ilaa iyo waan badannahay aad ayaan u fara badannahay waxaa waaye shacabka ku nool magaalada beledweyne ayaan nahay may hadda wax khasaara oo in soo gaara ma jiraan laakiin ciidamada amniga waa ay sameeyeen kalaxoorintaas shacabkaas innaga marnaba ma yeeli doonno waxa ay wadaan maamulka hiirshabelle ee ku aadan in mar waliba la bedelo hogaanka gobolka hiiraan banaanbaxana waxa uu ka bilowday dhinaca bare ee magaalada beledweyne ilaa iyo xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ayaan kusoo banaanbaxnay marka ma yeeli doonno in dhibaato loo geysto shacabka iyo sidoo kale hogaanka gobolka banaanbaxa hadda wuu istaagay waa uu joogsaday saaka ayuu bilowday goor dhow ayuu istaagay maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne waare oo xilkii ka qaaday guddoomiye dabageed mid cusubna u magacaabay iyadoona arrintaasi ay keentay in murun ka dhasho xilka qaadistaasi khilaafka u dhexeeya madaxweynaha hiirshabelle iyo yuusuf dabageed ayaa cirka isku sii shariiraya maalinba maalinta ka dambeysa shalay yuusuf dabageed waxa uu sheegay mar uu la hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka hiirshabelle dowladda waxay ku talisana uu qaadanayo wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo farageliso xiisadda isaga iyo waara u dhexaysa xubin uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta soomaaliya ayaa sheegay in uu maxkamad ka dacwoonayo sida warkan uu ku ambaqaadaya cabdiqani cabdulaahi ibraahim dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda soomaaliya injineer cabdicanshuur xasan ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday cali ibraahim shaami sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo horusocod waxaa warbaahinta kulmiye ay heshay warqad uu cali shaamiga xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka cali ayaa xubinnimada guddiga kasukow sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka waxa uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda maamulka iyo shaqaalaha waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraandegay amarkaagii heer wasiir kuna taariikhaystaa 25-kii bishii may sannadka 2019 ee aad ku dhawaaqday in laga qaaday xilkii aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka waxaan kale oon fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciga ah oo aan la sameeyey golo sharciyaqaana ah ayuu warqadda uu wasiirka ugu jawaabay cali ku yidhaahday waxaana u raaciyey haddaba wasiir sababaha hoos ku yaal dartood waxay warqaddani ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidaasi awgeed go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu samaysay ma lahan wax raad sharci ah
sidoo kale waxa uu warqada ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa isagoona qaybta dambe ee warqadiisa ku yiraahday waxaan arintan u bandhigayaa xubnaha gudiga isgaarsiinta qaranka iyo gudiga baarlamaanka ay arintan qusayso waxaanan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah maadaama lagu xadgudbay si qaldanna loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017 ayuu sidoo kale ku yiraahday warqadiisa Cali Shaamey oo ahaa xubin ka mid ah gudiga isgaarsiinta qaranka isla markaana warqadu dhawaan soo saaray wasiirka wasaaradda boosada ee isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimada ka qaaday sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo horusocod dadka arintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diideysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed balse gudiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay gudi madax bannaan shir u dhexeeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo saraakiisha amniga gobolka Bari ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Boosaaso sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha Cumar Maxamed Soomane kulankan uu shir gudoominayo ku xigeenka madaxweynaha ahna si haya xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karanj ayaa ka soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland xubnaha ka qaybgalaya kulanka ee madasha fadhiya waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada waxaana madaxweynaha ku xigeenka uu warbixin kooban uu ka dhageysanaya saraakiisha ka qaybgalaysa kulankan oo gudbinaya warbixin ku saabsan xaaladaha amniga gobolka Bari gaar ahaan tan magaalada Boosaaso taliyaha ciidanka booliska Puntland General Muhiyadiin Axmed Muuse iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa madaxweynaha ku xigeenka u sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen baaritaanadii amniga lagu xaqiijinayay ee magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen kuwaas oo uu sheegay taliyaha booliisku in ciidamada ay soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka qayb qaadanayeen qalqalgelinta amniga magaalada Boosaaso wasiirka amniga Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada wali ay ku howlan yihiin sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada magaalada Garoowe ee ku saabsan xaqiijinta amniga Puntland gaar ahaan tan gobolka Bari madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland ayaa saraakiisha weydiinayay sababaha ka dambeeyay dhawaan ciidamo ka tirsan kuwa darawishta maamulka Puntland oo soo faarujiyay xaruntii ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Af-Urro oo qiyaastii 90 km u jirta magaalada Boosaaso halkaas oo iminka ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha laga doonayo inay ka jawaabaan su'aalaha dadweynaha ka imaanaya ee ku aadan in ciidamadu ay ka soo baxaan furimaha dagaalka gobolka Bari sababa uusan sheegin awgeed kulanka amniga ka soconaya Boosaaso ayaa ku soo beegmaya iyadoo safar degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin uu madaxweyne ku xigeenka isagii wafdi u hoggaaminayo ay ku tageen xarunta ganacsiga maamulka Puntland ee Boosaaso Militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdul Qadir Jirow Sharmaarke Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qaybtiisa 43aad Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in ciidanka xogga dalka ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaanka ka tirsan magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada ku xeeran Baar Dheere ee dhaca wabiga labadiisa gedi taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo isagoona sheegay in halkaas ay Al-Shabaab ku dhibaateen jireen dadka iyo gaadiidka tuulooyinka Bakal, Mataanaha iyo Burween oo ah goobihii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab laga saaray ayuu sheegay in taliyuhu ay soo dhaweeyeen shacabka halkaas ku dhaqan gobolka Gedo ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay bartilmaameedsadaan diyaaradaha wax duqeeya ee Mareykanku ay leeyihiin iyagoona aaminsan in halkaasi ay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan saraakiisha Shabaab ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa maalmahan waday howlgallo lagu bacsanayo Shabaab iyagoona furay wadooyin ay u go'doonsanaayeen Al-Shabaab halka warkaasi dhigaystayaal aad kala socotaan wadaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho dowladaha UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa gaaray heshiis ganacsiga xorta ah kaas oo baaqi sii ahaanaya kadib markii ay Britain ka baxdo midowga Yurub xogayaha ganacsiga caalamiga ah ee UK Liam Fokes ayaa heshiiskan la saxiixday dhigiisa Koonfur Kuuriya
مر أي لبضو دا كوال سقنايين عاسمة دا سيول هشيس كان أيانو قندونا ميد أي بريتين كوحو جنويسو غنعسيقا أي لبضاك تاوادما دا أغوتون كوين قارد إيشيه كهر هشيس كا أي كاقا بحيسو ميدوغا يروب هشيس كان أيانا داقن قلي دونا كوي صدن كبشو أكتوبر هدي أيو كي ميدوغا يروب كاقا بحضو هشيس إيه هشيس الآن انتبا heshiiska ayaa saameyn doona alaabaha ay Kuuriyada Koonfureed u dhoofiso Britain kuwaas oo ay ka mid ka yihiin gawaarida iyo maraakiibta oo ay ka macaashto bilyan dollar ganacsiga u dhaxeeya UK iyo Koonfurta Kuuriya ayaa laba jibaarmay wixii ka dambeeyay sanadkii 2019kii maxamed فرحي وقدم بينتنا هجامية هونغ كونغ كيري لام يا شاكتين أيضا كبيح دونين هشيس مرن بدن للي كاس أو هونغ كونغ وقلنا يا إن شنا لقو محكمة يدك هل كاس يدن بيدك قالوا أحد يا هيد مركي بقرال كنور روح عيد جن دبت بحياة كجس هور جدين شرعي جن يجو كودو ديا إن شرعي ويهاي مت شنو هو وكبرت المامات سنة يستياسين تكاس جد قبل كان لما يا مانتا او اسنين امر اي لهاد ليسا ورفذي نادا شاكتاي ان شرعيقان او مهيم او يحاي يادا او انتا سيسير راعيساي انو سان كهر ايمانين ان حقوق دا آدنها دادكا سو ابابولاي ديباد بيحي شلاي ايا كوشي غاي تيرادا كسو قيب غشاي ديباد بحا ان اي غاريان هال مليون او روح حالكا بوليس كونا اي كوشي غاين لما بغوليا فرطان كون او روح رابشادي حدي داحمري بوليس كي ديباد بحياشا يالا شاكي ان او غيران اي كودا وعمين سادح كاسن اي دمدا بليسكا اي هالوري حدي اي نغطو تيرادا دادكا ديباد بحياشا ديغا اي سيدا اي كو قياسين دادكا سو ابابولاي وحاو نقونا يا ديباد بيحي ina Hong Kong ka dhacatan iyo markii uu dhulkaasi shiinuhu kala wareegay gumeystii Ingiriiska sanadka markaa 1997kii